بسم الله الرحمن الرحيم way salaamay dhamaan ummada Soomaaliyeed meel kasta roob gaar aan way salaamay reer koofur galbeed way ku hadal faday in meel raayse lankii labaan kaska sheegay iriyadiisu ku hadalay lahay in koofur galbeed meel raayse anii leh iyo buur iyo meereey leega dhatay meel raayse meere alanka suure alankaas gaal jareen dibi koorta meel leey mar koorta meel alan aba keen suurta galaw ma ee en way kala lana meel raayse wal kasto la sheegay lankas koofur galbeed digil in marfle le Soomaalida kala la degagaan diya degan haan ko galna in meel raayse hoog la qabsad marna ma weelano maan ka qabsad koraan ee way ki filana in la keen dir meel raayse en haan buuro go dhalinyada buuro inta eelida la keen la dero intaas ka filan tan kala silgo yaro meel raayse dabad haayo meel raayse dadka meel ka hadaw dabad haayaan yee meel raayse dadka jarma sandeeri oo askarti sa ki filan oo buuro ka ku tabaayaan eed iyo eed maayn kuna adoo helwaan ka sheesan tii isbaare bikati oo markasna mayl raay lata alan aan tii kusir alan oo soo subsade dhulu leey alan kusir dhul ka adamay lihiidi dadkii leey alan kusirde abda asis iyo madaxweynuhu ku ee wadanka hadii lanki abda asis ka dhifan rukun dar fauna ee gabarta lahayd mayl raay u sey digil ana waan mayl raay gaaljeela ka bay lahayd dhul kan dar faasma mayl raay se gaaljeel lanki raaw rahe dhul kan gaar leey lahayd meelisa yaale taasan taasa koore tan kala een ciidamada mayl raay heer koofur galbeed een meel kasta ka dhamaado hayto sokorti aad in lahan wadi baabka saarna jidatay la kaaysada baawrti aad jidatay la kaaysada dawlad federaal roogd lan ku hadal ama meel 7 km mayl raayse aan jarta mayl raayse ciidamada dawlad degantay baawrti taana la kaaysada lan ku hadal ama le haani uun ku dirnay baarlamaanada ninka jaray miiskooda hadal ka fadhiyay yoon waylana ee mayl raayse uun xirnama ma seen dirna way seen dirnay wada hadal inii adkeen lanan raasna ummatuna la qibsana yasiin ka dirnay taas ani onay may helwaan asbaar dhigaa maalanka korsiinka hadala isigna shabhaatan taas meen dul qaadaan raxweegna geesinimada wal ogi may raayis wal ogi inimay barhay isbaarnaa un Soomaaliya dilay soo isbaarade raxweegni geesa toogdin en may wala na dhalinyarada tan koofur galbeed ee gardaran dadma ka maagaas dhideelna malaka galaw askarta may raayis ku tabti waysan lahaa haani zuugi tarasatay iyo seeku u may raayis le korsiinji ee carbin gal dagaal may meelaseed gaal jeel waa buswal tar karo isku raway han buurog la isku raway haasna malka gasaariyo ayan way la nawno way ba eedan doorana sharafta maamulka idanamada idowladnimada diyaar miyini uno neeyta mayra Soomaaliya tii mayra dhabaati kale uno hataba ol dhabaati maalka sar dhamaado uno ku soo banan diyaar miyini laakiin masaakin tirer guuraga deegaankan daagaso dalan lahayn meel daagaso oo uno shubkaanu gaalsha ilooyay dhisha meel roogan una mayl raay Soomaalima nin dhajar ye barakeed falaas ad bahayna xamaray roob dhil labaan qata haarsa barakeed falaas man in mayl raay se gabrin nin korna oo siin gabr siin korna hal may siin filan ay li siin filan ay li buura siin u daran gaalan boqontii lagu gooyaw gabrin la siin fuulaw mayl raay se weebti meel siin qabta marru gaal jal meel qabsti maran baawra habadayte lan ko gidil iyo gabrto may hoomayte ku dagsti lagu raaw dhagne tuuli oo wal qabsti weebti ana maran een mayl raay warkan way ka gaabiyay dadkii baarlamaanka jar koofur galbeedanka jar digli marfle ku tirsan oo mayl raayse ee qodobka 19aad fargigiis 7aad fargigiis 6aad meel ka guraw qorshoon mayl isbaar la ka dhigay baawrtan liin suri taas wal ku beddelay salaam alaykum warahmatullahi wabarakatuh may baagan daraa mayl raayse madaweena federaalka iyo gudoomiyaha baarlamaanka raisul wasaara waysan lana langa helwaanka iska sheegow oo 24 saac oo ka galgaliyaw oo jidatay isbaaradan taal oo masaakiinta raashin gilaan wada jidateen surun ganacsiga kan ashuurta ku qaadaw goono ku qaadaw hadii dawladda taageerta ka raanta isin sheegasta hoos dawladda ka raanayn wali meel ku dhii dhabaate isu mas'uuliyad qaaday assalaamu alaykum